wagaag daawadayaal waxaad la socotaan warka Carlson TV oo si toos ah idinkaga imaanaya studiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimco ah aydinla socosii jirnay wararka Bariga Afrika. Alaaba waxaa inoo soo diyaariya wariyaheena studiyaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Carlson TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Kowsar Maxamed Jaamac. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo aad Jimco walba ku dhex daawataan warka Carlson. Qodobada aan idigu hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa talaadadii waxa uu socdaal ugu ambabaxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa qeexaysa in ujeedka socdaalka Uhuru uu daaran yahay dhowr arrimood oo xaaladda gobolka iyo xiriirka ganacsiga ee labada dal. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka safarka uu qayb ka yahay loolanka kala dhexeeya Jabuuti. Labada dal ee dhaca geeska Afrika ayaa isku haya xubinnimada aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay. Mawduuca ugu weyn ee safarka waa wadahadallada xiriirka laba geesoodka ah, balse dalabka Kenya golaha ammaanka qayb ayuu ka yahay, ayuu yiri. Xukuumadda Nairobi ayaa heshay codadka aqlabiyadda midowga Afrika. Jabuuti waxaa intaas u weelisay in ay taageero badan ka heshay dalalka carabta oo uu udubdhexaad u yahay Sacuudi Carabiya. Kenyatta ayaa ugu yaraan isku dayi doona in uu Riyaad ka dhaadhiciyo in ay wadamada carabta taageero uga raadiso ololaha waddankiisa. Madaxweynaha wuxuu arintan u qaadanayaa mid dhab ah, isaga oo rumaysan in dalalka jaamacadda carabta ay muhiim u yihiin baadigoobkiisa. Doorashada kursiga ayaa qabsoomaysa bisha Juun ee sanadka 2020, waxaana wadamadan ay haatan ku mashquulsan yihiin ololaha codad raadinta. Soomaaliya oo horay u shaacisay in ay garab taagan tahay Jabuuti ayaa xulufadeeda ku boorisay in ay codadkooda ku soo biiriyaan. Golaha ammaanka qaramada midoobay oo ka kooban 15 xubnood oo 5 ka mid ah joogto ay yihiin ayaa ah unug muhiim ah oo UN-ta ka tirsan. Sida uu xeerinayo axdiga jumciyadda qurumaha ka dhexeysa, golaha ammaanka waa madal lagu jaangooyo siyaasadda amniga iyo nabadda adduunka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ambaasador Tarsan waxa uu sheegay in ay tahay waajib in dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay u midoobaan sidii dadkaas oo qaarkood ay banaanka jiifaan loogu gurman lahaa. Fariintan waxay ku socotaa qof kasta oo Soomaali ah oo dareen leh oo haysta, ha u badnaadaan, ha u yaraadaan, in uu ka qayb qaato dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daadadku ay qaadeen, iyo ilmaha guryaha saqaf korkooda saaran, iyo haweenka iyo curyaamada laga kala tagay ee biyaha dhexdooda looga kala tagay. Dadkii u gargaari lahaa waa annaga, waa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu iyada isu gargaartaa. Haddii la dhaho international community adduun baan sugaynaa, markay dadku dhammaadaan bay imaan doonaan, hadda ma imaan doonaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leenahay ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee ku baaba'aysa ee daadadku qaadeen, ha loo gurmado. Qof kasta wuxuu awoodo ha dhiibo. Waxaad dhiibto ayaad leedahay, aakhira leedahay. Waxaa kaloo dhisaysid oo dhan waad ka tegaysaa. Waxa aad hormarsatid ood sadaqo u dhiibtid ayaa ku harahaya. Marka weligeen annaka iskaalmayn jirnay. Daadad hadday dhacaan, dhibaato hadday dhacdo, aafo hadday dhacdo, annaka iskaalmayn jirnay. Tanna kama duwana tii hore kama duwana. Taasi waa caam ahaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaan rabnaa in ay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Hiiraan iyo meelo kaleba. Laakiin hadda isheen waxay qabatay Hiiraan iyo waxa ka socda iyo magaalada Beledweyne. Waxaan doonaynaa in laysgarab istaago. Waxaan doonaynaa dadka culummada ah ee abaabulhaya in la garab istaago, dadka ganacsatada ee wax abaabulaya in la garab istaago, in ummaddu ay isu gurmato, inay ummaddu isu naxdo, in ay ummaddu isu kaalmayso. Ayada ayaa Ilaahay nagu badbaadinahayaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya
إن أي دقدق جوجر مدان أو كقيم قاتان تاكلينته لا أرورنا هيا ضد كسوماليات كل باتيسن مجال هذا بلدوين يجار كذا يهيران يجار كذا إن أي أكل ميان أين أنا وحبل لك على هرين أنا قعد سنينا وحنكلون كل رجلينا علوم هذا أدين كأول بق مدر أي واحد مؤمن يسي مدى وحي من تير ربان أو وحي لور ديبه ماشي لوغو تلقلي جينا هيا سيدي اللي دين آميني با كالسوني دا ستهي ستين دادك دحقلا دادك نكا قادة ومدى واسكو فلانتهي ومن باهنين NGO يو انترناشنال كوميونيتي كلاي ومن باهنين أنكا اسكو فلان مركب حندوني نا إن أت إسكال ميسين. ضد كيد جنا مجال ذا بلدوين أي حرم تقبل كهيران أي بذبة أي كبر كعين مجال ذا سي كدي مركي وكفته هاي وبيج الشباب وحنا أي حالة بلا هذا نمكوا هاي ستة ديجان كعل جالة دولت كمجال ذا بلدوين. ما هن مركي وجوهري سي وبيجان فتها وأنا مصيبة بين هذا نمو أو مرر بدن كسر نقنقتي شعب كصوماليات كلقن. قبل كهيران غار هان مغالا دا بردوين منا جرتا وحعان قرمت كاحاين او لغو حكمين كراو بيغان او اي مامل كهيران يا دولد دا حبا قادين دولد تركيا ايا نقطي دولد دي اوغو هريسي كسو جواب تباقي مدحوينها صوماليا محمد عبدالله فرماجو اي او قرمشا دا دادك اي ساميين فتهاد ببيغ الشبالة اي مغالا دا بردوين حرونتا قبل كهيران قرال كسو بحي وسارة أريمها دبدا دلك تركيا أيا وحا أي أغهد الشي سامين تكرر طيفة هادها ببيض الشبه اللي يجوبا كواس أو أي كبركعين نطبضان أو سوماليات ورك كسو بحي وسارة أريمها دبدا دلك تركيا أيا لغو شيغي إن أغو هرين أي كتعسيان يسو لمشاد كدل طيفة هادها إسلامر كان أي آد أغحمتهاي لبات داسي كرمت كلاه في زينة يودتك بركة عياشة كدبا تيسان مقالو ينك اي اوغو هريسة بلدوين ايا لغو شاقاي واربحين تا وسارة دا ان اي سيهوفان اوغا قيب قادان ايسو دولادة تركيغا دولادة تركيغا او آلا با كدام قطا دباتو ينك كدعا سوماليا ايا عريكان كو غرب استاقايسا دتك دبا تيسان اي سوماليات بودهان داودا يالوحا انتاسي نوغو اگ ورقا باريغا افريكا واد كداواني سين كالسان حرم تيسا مغالا دا نيروبي وحانا ايدان سعسينا سيانيغو اكوسر محمد جامع انتا آنكو كل ميدونو كلان كان كلان كحيغو سيداس ايان نبت جليو.